galab wanaagsan saaxiibyaal meel kasta aad joogtaan u diyaar garoob idaacaddeena galabnimo inaad ka daawataan channelkeena youtube-ka sirta wararka. Waa arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Diseembar sanadka 2020. idaacaddeena galabnimona qodobadaha ugu waaweyn ee waxaa qayb ka ah maalintii labaad oo weli dagaallo culus ay ka soconayaan magaalada Boosaaso, xogihii ugu dambeeyay dagaalka iyo halka la kala joogo qasaaraha maalinta labaad ee dagaalkani ka dhashay, xogihii ugu dambeeyay xaalka Boosaaso, Puntland oo shaacisay go'aanka la xiriira dagaalka ka soconaya Boosaaso, iyo waxa ay maamulka ka yiraahdeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale isimada Puntland oo bayaan 3 qodoba ka soo saaray dagaalka Boosaaso iyagoo ku baaqay inuu ugu dambeyn dagaalka la joojiyo. Wasiirka amniga Puntland waa uu ka hadlay dagaalka ka soconaya isagoo Maxamuud Diyaano iyo qoyskoodaba ku tilmaamay qaswadayaal raba in Puntland qaralaasay fowdo ay geliyaan. Shirjiraad uu qabtay wasiirka amniga ee Puntland oo kaga hadlaya dagaalka Boosaaso oo dhammaystiran ayaa warkaad ku daawan doontaan. xaaladda Boosaaso markaan ka soo tagnay, sidoo kale hay-adda BSF ee Puntland ku dheedo war cajiib ayay ka saartay dagaalka iyo duulaanka lagu soo qaaday hay-addaas, iyo waxa ay ka tiri dagaalka waa in soo gudbin doonaan. qodobada kale xaaladda Boosaaso ka baxsan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble oo ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo isla ra-iisul wasaare Roble oo lagu eedeynayo kiis la xiriira dhulbab xoog leh inuu ka sameeyey xeebaha dhaca magaalada Muqdisho, garan xeebta Liido oo dhul badan ay lahaayeen taliska ciidanka badda oo lagu eedeynayo ra-iisul inuu gatay. waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa amisom oo waqti kordhin loo sameeyey in dowladda Soomaaliya oo ka xanaaqday waqtiga loo kordhiyey amisom ee Soomaaliya ka dagaalami karaan. qodobadani kuwa kale muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa idaacaddeenna. qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena, subscribe noo dhigan, balaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. saaxiibyaal soo dhawaada, maalintii labaad iyo dagaallo culus ay ka soconayaan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bare, iyadoo dagaaladani ay kuwa aad u culus oo dhexmaraya dhinacyada kala duwan ee ciidanka taageersan Saciid Cabdillaahi Dani iyo ciidanka BSF ee taageersan agaasimihii hore xilka laga qaaday Maxamuud Cismaan Diyaano. dagaalka ayaa weli si xoogan loogu dareemayaa magaalada Boosaaso, iyadoo la soo sheegayay in dagaalka sida saakii ku bilowday weli uu ku socdo, inkastoo ay barbar socdaan duqeymo xoog leh oo la sheegay madaafiic in lagu garaacayo xarunta madaxtooyada iyo goobo kale oo BSF lagu eedeeyay in madaafiicdu iyagu ay garaacayaan. xaalka Boosaaso ayaa aad u sarreeya, iyadoo dadkuna ay baraka xoog leh ay sameynayaan oo ay ka barakaceen meelo badan oo ka mid ah magaalada. dadka ayaa la sheegay in xaafado hor leh baraka uu saameeyey. sidoo kale waxaa istaagtay shaqada dekedda iyo weliba airborka magaalada Boosaaso oo dhammaanba shaqooyinka halkaasi ka socda ayaa hakad kalay. xaalka Boosaaso ayaa u muuqanaya mid dadka deegaanka cabsi hor leh ku abuuraya marka loo eego dhawaaqa madaafiicda iyo hubka culculus. haddaba waa sidee galabta xaalka aan eego? dagaalo culus ayaa saaki waaberigii mar qurax magaalada laga maqlay, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa uu hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka BSF Jarnaal Maxamuud Cismaan Diyaano. dagaalka saaki waxa uu bilowday abaarashantii aroornimo, waxaana hadda oo ah 3da ama 9ka galabnimo dhanka Soomaaliya lasoo sheegayaa in si telteela rasaas goosgoos ay u dhaceysay madaafiic culus oo ku dullacaysa xaafadaha qaar oo duqeymo u badan. dagaalka ayaa lagu soo warramay in si gaara kaga socdo xarunta BSF ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Jarnaal Diyaano ayaa diidan in xilka uu ku wareejiyo ninka uu soo magacaabay Saciid Cabdillaahi Dani xilka agaasimaha. dagaalka ayaana sidaasi ku bilowday xilli ay socdaan dadaallo la doonayo in arrimahan lagu xalliyo xal nabadeed ay guuldareysteen. madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani ayaa la sheegay inay ka go'an tahay inuu soo xiro Jarnaal Diyaano, isaga oo hore u sheegay in ciidamada dowladda iyo maleeshiya hubaysan inay wada joogi karin Puntland oo midkood un loogu tagi doono magaaladaasi. dagaalka shalay ayuu bilowday, waxaa nafsadooda ku waayay in ku dhow ilaa 25 oo askari ah oo dhinacyada dagaalamaya, iyadoo dhaawacyaduna ay gaareen 58 oo dhinacyada dagaalamaya dad rayida, sida ay muujinayaan xogta caafimaadka la helayo. dad badan ayaa xalay ilaa maanta iskaga barakacay xaafado ka mid a magaalada Boosaaso, kuwaasoo ka cabsi qaba in dagaalka uu sii socdo saameyn uu ku yeesho kuna fido xaafado horle. waxaaba guud ahaanba xiran goobihii ganacsiga, dekedda, iyo duulimaadyada garoonka diyaaradaha ayaa xiran. sidoo kale isku socodka gaadiidka dadweynaha magaalada Boosaaso ayaa maalinta labaad hakad ku jira oo ma jiro wax dhaqdhaqaaq oo ganacsi oo magaalada ka jira.
waxaa jira baaqiyo ay soo saareen culimo nabadoono iyo waxgarad kala duwan oo reer Puntland loo jeedinayay in ilaa hadda waa in la joojiyo dagaalka, laakiin ilaa hadda ma jirto xalkaasi mid guuleystay ama ay dhinacyadu qaateen dagaalka. Sidii saaka ku bilowday, xoogaa hadda waa ku yara qaboobay sida ay noo xaqiijin ila deegaanka ah. Waxaana la soo sheegayaa in xoogaa rasaas telteel aan badnaan ay socoto iyo hoobiyaal ku duldhacaya xaafadaha qaar. Haddaba wasiirka amniga ayaa hadlay goorna uu shirkiisa jiray ayaa idiin soo gudbin doona, hase yeeshee hay-adda BSF agaasimaha xilka laga qaaday diyaaray ayaa qudhiisa war soo saaray. War saxaafeed ka soo baxay hay-adda amniga ee Puntland BSF ayay kaga hadleen dagaalka boosaaso ka soconaya. Qoraalka waxay ku sheegay hay-adda BSF in weerarka lagu soo qaaday islamarkaana ay ku xuyeen dhibaatada ku dhacaysa shacabka reer boosaaso oo hubka culculus lagu garaacayo. Waxay sheegeen in yoolkooda markii hore uu ahaa inay la dagaalamaan argagixisada, balse hadda ay u muuqato in ayaga lasoo gardaraystay oo isdifaaci doonaan. Sida uu yiri, BSF waxay ku eedeysay dowladda Puntland inay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha ama dhibaato ay soo gaara dadka shacabka dagaalka ka dhacaya magaalada Boosaaso. Waxay ugu baaqeen ismada Puntland in arrintan usoo istaagaan. War saxaafeedka ay soo saareen BSF ayaa jawaab u ahaa hadal uu saacado ka hor isna uu jeediyey wasiirka amniga Puntland Cabdisalaan Gallan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa markan shirka jiraacayd ee wasiirka. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa isna goor dhowe shir jiraacayd wariyaasha ugu qabtay ka hadlay xaaladda magaalada Boosaaso, gaar ahaan dagaalka ka soconaya magaalada. Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa marka hore ku dhawaaqay xabajoojin degdeg ah oo ku saabsan xaaladda Boosaaso si loo qaboojiyo dagaalka soconaya. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale xusay in Puntland haatan diyaar u tahay in ay la hadasho wadahadalo la gasho hay-adda BSF iyo xubnaha kale. Wuxuu carabka ku dhuftay in xiriir ay la sameeyeen dad badan oo culimo iyo isimo ku jira, kuwaasoo ay qaateen. Wuxuuna sheegay in Puntland intaa kadib aysan wadi karin dagaalka Boosaaso. Haddaba waa kan shirka jiraacayd ee wasiirka amniga Puntland oo arrintaasi ka hadlaya. Bismillah, alxamdulillah. Maantay oo ah maalin arbaca ah 22-ka bisha Diseembar 2021, waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso. Marka ugu horeysa waxaan uga tacsiyeynayaa shacabweynaha ay dhibaatadu ka soo gaartay magaalada Boosaaso. Rasaastii faraha badnayd ee hoobiyaha iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan ahayd oo ay ridayeen nimanka shuftada ah oo fallaagada ah oo la socda agaasimihii hore ciidanka BSF-ta ee xilka laga qaaday, dhibaatada ay shacabka u geysteen oo keenay khasaare, dhimasho iyo dhaawacba leh dad masaakiin ah oo guryahoodii jooga iyo qaybtood xitaa masaajidadii dadkii ku tukanayay ay ku dhibaateeyeen. Uga tacsiyeynayna shacabka inta ku dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Allah u booqadhayo. Saa la socotaanba 24-kii bishii hore ee November waxaa soo baxday digrii madaxweyne oo xilka lagaga qaaday agaasimihii hore ciidanka BSF-ta Maxamuud Cismaan Cabdullaahi, iyadoo loo magacaabay agaasime cusub General Maxamed Amiin Cabdullaahi Xaaji Khayr. Waxaa timi in uu u hoggaansami waayey in uu xilka wareejiyo agaasimihii hore Maxamuud. Markay arrintaasi dhacdayna, ciidamadii BSF-ta ahaa oo ahaa ciidamo diyaarsan oo tababaran oo u hoggaansan dowladda, waxa ay ka yimaadeen xaruntii ay markaa joogeen, waxaana ay yimaadeen xarunta cusub ee ciidanka BSF-ta ah iyo agaasimaha cusub General Maxamed Amiin. Waxa uu bilaabay marka agaasimihii hore markay ciidankii ka yimaadeen inuu urursado maleeshiyaad qowleysata ah oo uu markaa ku talagalay in ay difaac u noqdaan dadkana uu ku laayo. Ilaa iyo taariikhdaas waxaanu ku sugannahay magaalada Boosaaso, waxaanu u nimi inaanu arrintaasi si silmi ah ku dhammayno oo xilka aanu ku kala wareejinno. Laakiin waxa ayaan darro ah in uu nagu gacan seeray agaasimihii hore ee ciidanka BSF-ta xilka laga qaaday iyo inta la aragti ah. Waxaanu ogolaanay cid walba oo waanwaan nabadeed arrintaa ka gashay, haday tahay isimada, haday tahay culimaa uddiinka, haday tahay dhaqanka qaybahooda kala duwan, haday tahay ganacsatada iyo cid kasta oo hawsha isu xilqaantay, waa la fariisanay, waa soo dhaweynay muddo bil ku dhow. Waxaanu diyaar u nahay in arrintaa nabad lagu dhameeyo,
ninka dhalinyarada ah oo khaldamay oo sharciyadii iyo nidaamkii ka hor yimina loo caqli celiyo halkaa inuu khaladka uu ku jiro ka noqdo. Arintaa waxaad moodaa in wax natiijo ah ilaa hadeer aysan ka iman, iyadoo halkaa hawshu fadhido maalintii shalay ahayd ciidamada amniga magaalada Boosa ka howlgelayay oo ku jiray shaqadoodii rutiiniga ahaa, checkpointyadii amniga ay ku sugayeenna ku shaqaynayay, waxaa weerar ku bilaabay nimanka qowleysatada ah oo agaasimaha horxilka laga qaaday iyo ragga la socda ah. Waxa ay ciidankii ku bilaabeen hoobiye iyo rasaas tiro dheer iyo mid tiro dhexe ah, weerar bay ciidanka ku soo qaadeen. Weerarka khasaare ciidanka ugu geysteen laba askari baa ku dhintay hawsha, iyo weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada Allah u naxariisto dhowr askari oo kalena oo ay ku dhaawacmeen. Waxaa la mid ahayd in ay meel walba ay hoobiye iyo qoryo jiib ah iyo qoryo biiten ah iyo rasaas qaybaheeda kala duwan magaalada oo dhan inay ku tuureen. Meelo beera ah oo dadku ku nastaan baa dadku dhinteen, masaajidadii baa dadku ku dhinteen, suuqyadii bay ku dhinteen, hoteeladii iyo shacabku meelahay isugu iman jireen oo dhan waxaa ay la dhaceen hoobiye. Waxa ay ku tuureen dekedda, waxa ay ku tuureen meel kasta oo ummadda tan u ahayd lama huraan iyo halbowlo u ahayd. Waxaa halkaa marka ka muuqata inay ahaayeen niman isku bahaystay, isu urursaday inay shacabkan dhibaateeyaan, barakiciyaan, dowladnimada iyo nidaamkana in ay jidgooye u dhigtaan oo ay ku noqdaan caqabad hortaagan. Waad ogtiin Puntland waxa ay dhisan tahay 23 sano, dowladnimo iyo nidaam qaangaara ka jira. Cid kasta oo sharciga iyo nidaamka ka hor timaadana marka ugu dambeysa waxa ay ku dambeysaa gacanta dowladda, waxa ayna la kulantaa ciqaab iyo waxa ay mudan tahay. Annagoo marka turaynay oo shacabka faraha badan oo magaalada ku nool, magaaladuna magaalada ganacsiga Puntland ay tahay, magaalooyinka halbowlaha u ah Puntland iyo Soomaaliya ba ay ka mid tahay, wax badan oo aanan ku dulqaadanayn baan ku dulqaadanay. Laakiin waxaad aragtaa inay arrintii weli ay ku sii jiraan, shalay hadday arrintaas sameeyeen. Maantay salaadii subax markii la tukadeen, sidii si lamida waxa ay ku bilaabeen ciidanka weerar isugu jiray hoobiye iyo madaafiicda ka dhacaysa qoryaha jiibka iyo biitanka iyo rasaas kale oo kala duwan bay ku bilaabeen. Ilaa iyo xilliga aan haddeer idinla hadlayo, ciidanka sidii rasaasta ugu wadaan. Ciidanka amarkii aanu horey u siinay bay qabaan, shalay baanu siinay, maantaanu siinay, horey baanu u siinay inaysan xabad ku ridi karin ciday doonta ha noqotay cid aan iyaga markaa la dagaalamay. Askari dhufays ku jira, difaac ku jira, xabad isaga lagu dilayo, xabad uu kaga jawaabayo mooyee inuusan xabad kale ridi karin. Ciidamadu sidii bay amar qaatayaal u yihiin. Waxaa hoobiye dhacaya, waad ogtihiino nidaamka iyo dowladda iyo sistemka ka jira awoodda ay leedahay oo ciidan iyo maanta intay leegta waa garan kartaan. Qoryaha hoobiyaha ah oo magaalada la dhacayaan oo ciidanka ay la dhacayaan, madaxtooyada keliya waxaa laga yaabaa inay nambar fara badan ay taalo. Ciidanka furinta hore jooga baa laga yaabaa nambar fara badan inuu joogo, laakiin marna maanan ogolaan in hoobiye la isticmaalo, in qoryo waaweyn la isticmaalo. Rasaasta noocyadeedii kala duwanaayo dhan baa taala, rasaastii BM-ka, qoryihii BM-ka yaalla, suuyadii iyo tarasatayaashii, biitanadii iyo jiibabkii, nooc walba oo ay rasaasi ay tahay baa waxa ay yaalaan magaalada Boosaaso oo gacanta dowladda ku jira. Haddana saas ay tahay, turid aanu shacabka iyo dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso aanu ugu turayno, maxaa yeelay waa shacabka iyagii mas-uuliyaddu naga saaray, aanu u dhaaranay arrinta annagoo xeerinayna. Baanu waxaanu ku koobnay in askariga dhufayska ku jira xabadda uu isku badbaadinayo marka ay xabadda tooska u timaado uu kaga jawaabayo mooyee inuu xabad kale ridi. Waxaan rabaa marka waxaa nala soo xiriiray isimo culimaauddiin, nabadoonno, ganacsato ilaa shalay intay hawsha tani socotay. Shalayna waa u sheegnay maantay saakayna waagu markuu baryay xabadda ay ciidan ku bilaabeen nimankan qowleysatada ahna markay nala soo xiriirayna waa u sheegnay. Waxaanu nihi annagu sidii baanu diyaar u nahay, gariyigii u nahay. Nimankaas qowleysatada ah oo dhibaatada ku wada ummadda oo dowladnimadii iyo nidaamkii raba inay dilaaciyaan iyagaa u baahan in lala hadlo, annagu gariyigil baanu idin nahay. Anytime aan noo timaadaana diyaar baanu idin nahay. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wada hadala iyo qorshe aad noola timaadaan, annagu diyaar baanu idinku nahay. Annagoo mar walba xiriireyna una turayna shacabka iyaga. Waxaan marka halka baaq aan uga dirayaa cid kasta oo nabadda ka shaqaysa, cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa, inaanu ka dowlad ahaan aanu hoggaansannahay diyaarna u nahay. Wax allaale iyo wixii wanaaga oo xabadda lagu joojinayo oo aan sharciga iyo nidaamka ka hor imanayn, diyaar baanu u nahay.
waxa allaalay wixii aan sharciga iyo dowladnimada iyo nidaamka aan ka hor imanayn oo xabadda lagu joojinayo oo shacabka dhibaatada iyo barakicinta lagaga joojinayo dhinac iyaga ka dowlad ahaan diyaar baanu u nahay cid walba oo noogu timaadana waa qaabilaynaa waana la wadaynaa laakiin waxaanu rabnaa inaanu tilmaano oo nalala arko inay shidadu ka socoto dhinaca nimanka qowlaysatada ah oo maleeshiyaadka ah isu urursaday inay dowladnimadana ay waxyeelayaan ummadda tan iyo shacabkanna ay qaybna laayaan qaybna ay barakiciyaan inta ay marka waawaani socoto inta ay dad u taagayeen inay nabad ka shaqeeyaan annagu diyaar baan u nahay maalinta ay dhammaato waawaantu oo dadka nabadda ka shaqaynaya ay u caal waayaan dowladdu tallaabo sharciya ka qaadaysaa tallaabo sharciya oo waafaqsan waxa ay ku jiraan bay ka qaadaysaa gacmaha ka laaban mayso arrintaa waxaan rabnaa in cod dheer aanu ku sheegno waxa ay ku jiraan hadday ka waantoobi waayaan hawshaana dadka ku dhex jira ay ku guulaysan waayaan inay xalliyaan waxaanu u sheegaynaa dowladdu inaysan gacmaha ka laaban doonin laakiin intay waawaani socoto intay nabadini socoto intay cidi u taagantahay arrintaa annagu diyaar baanu u nahay xagga iyagana xabadi ka dhici mayso xagga iyagana dagaal ka socon mayo dagaal naloogu yimaado oo nalagu soo weeraro hadduu dhacdana iska difaacaynaa intaasaan rabaa inaan cod dheer aanu ku sheegno aad baa u mahadsantihiin cid kasta oo wanaag isku dayday oo ka shaqaysayna waxaanu leenahay miisaanka xasanaadkiina allaha ku daro aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waagaagi wasiirka amniga ee puntland master galan ayuu ahaa oo shirkii jiraa iyadoo boosaaso ku qabtay oo kaga hadlayay haddaba dhinaca kale isimada puntland ayaa soo saaray bayaan saddex qodob ka saabsan oo xaaladda ah isimada dhaqanka ee puntland ee boosaaso ayaa bayaan culusub ay soo saareen waxay kaga hadleen xaaladda boosaaso taas oo ay kaga hadleen in khasaaro dhimasho dhaawac burbur iyo barakacba magaalada u horseeda bayaanka kasoo baxay isimada ayaa marka hore lagu sheegay in aad kaga xuyihiin khasaaraha ka dhashay dagaalka ka soconay halkaas waxayna ismada ugu baaqeen dhinacyada dagaalamaya inay xabadda joojiyeen wadahadalla ay qaataan waxay sidoo kale soo jeedinay ilaa saddex qodob oo loo baahan yahay in la sameeyo ka hor dagaalka boosaaso in la joojiyo kow in xabadda la joojiyo bilaa sharuud la-aana laba in loo turo shacabka lana caawiyo dadka waxyeelada ay soo gaartay dhaawacyada ah saddex waxaanu ku adkeynaynaa in ay qaataan bayaanka bayaankan ayaa ku soo aadaya iyada oo wasiirka amniga puntland cabdisalaam galan uu ku baaqay xabajoojin deg deg ah oo ka dhaqan gasha magaalada boosaaso wasiirka amniga ayaa xusay in puntland ay diyaar u tahay wadahadallo inay la gasho b s f oo lagu xalinayo xiisada si kastaba xaalada boosaaso ayaa aada u adag weliis rasas teltel ayaa dhacaysa saaxiibyaal xaalada boosaaso ayaan halkaasi kusoo koobi doonaa wararkeeda wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa warkeena caawa ee haddii ay shaqeeyaan xabajoojinta iyo wadahadalladanba ay isku fahmo xal nabadeedna ay ka timaado magaaladu waxay noqotoba warkeena caawa ayaad ku daawo doontaan galab wanaagsan saaxiibyaal warbixinadeena galabnimo ayaana intaasi kusoo koobi doonaa qodobadan ayaan kusoo koobinaa maanta warkeena galabnimo aan inta badan aan ku eegna xaaladda boosaaso oo aan kugu soo gudbinayna xaaladda boosaaso waa sidaa saaxiibyaal wixii soo kordha idaacaddeenna caawa ayaa naga xasuusina galab wanaagsan nabadgelyo galab wanaagsan nabadgelyo.